إذا كما أوصل إذا باش حوار لي أي أهل كودي كسي وضع عشرة فقار ياشا دقال كا يقول لك أيان الشباب كدب دقال قاتي مدك بدن طوان ساعة وحريرة وإذا كدب حرينتا ديغان كي الشباب كل حمري ديغان كعيل حريري وكتر سن قبل كهيران أي الشباب وحلو قرتي دقال كاسي قسارة لحد له سراكيش إذا كدب حرينتا ديغان كا أي ورباهين تقصوا بني غي كل واد أفرتميو ميدد كشباب آه وقعنت عيدن كدب حرينتا ديغان كوب حي إسلام مركان وكوغير يوضي ديغال كيشالي مركي لغي ما دو ميدد كشباب بي اللغو صوب بني غي عيل هاريري لانك كلاو حاجر خوب يسوغو جرا بيكا اميو او غاري يا إلا إيو أفر يو كل واد بقول كمي دي آكياشا عيدن كا يكود دغال لماان او شباب لغا فرطة إسلام مركان قعنت عيدن كا ديب حرينتا إيو سيدو كلاكو دولو dagaalka oo qaraaraday duhurnimada shalay ayaa dib u xaa uga biiray ciidanka dib u xureyntana caabin gurmad ah u noqday ciidanka kumaandooska danab gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere Taliye Cabdullaahi Barre Cilmi oo kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka taliye ku xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir Corneel Cali Cabdi Mahad Alle Cali Dhuux ayaa horkacay dagaalkii shalay ciil hareeri ku dhaxmaray shabaab iyo sidoo kale ciidanka dib u xureynta deegaanka ee beesha xawaale kaas oo ku suntana dagaalkii ugu qasaaraha badnaa ee hiraan shabaab iyo beesha xawaale ku dhaxmara muddooyinkii ugu dambeeyay gudoomiye Nuur Dheere iyo Corneel Cabdullaahi Barre ayaa warbaahinta la hadlay waxa ayna sheegeen in jabka shabaab ay soo gaarsiiyeen shalay ay rajaynayaan in 10 lama ilaabaan ah ay u noqon doonto isla markaana ay sii wadi doonaan dagaalkii noo dhexeeyay qawaarijja iyo reer Hiiraan qasatan beesha xawaalada alxamdulillaah waa guul weyn aan ka soo gaarnay haddii Ilaahay ira qawaarijja meesha waa lagu baabacshay shalay 12 ka xabada bilaabatay 12 ka istaagtay الحمد لله ما أنت هيران قاب كمذا أو شاب أو كسوة يا مجدتو أفك هذا يوال توكل عن كسر نقولنا أجد توكل لإيران كسر نقول بخت جود ما يشانو دوا هذا أنت أنسكو كأني عيل كعيل هريري أنسكو كأني نور يلا باتن ميد هنسد سد حي يلا باتن ميد هنسو أنسو قادنا ما شكأني الحمد لله ميد كلا أو ترب بدن أنسو قادو ويني لنقرن كود لما قادو كره نوع حوضهم ناي إيش يعني جرس جرس مجن على الهريري توكل تنت هذه والأف كده انكسر نقرني الحمد لله إلها ما هدا سكالة شعب ك سوماليات مالك استا جوجان إن أي كده يدان غير هيران قاسة بيش حوالين أي كده يدان شعب كم قرا أنت وحنا جاحك شبه الده مدة لما بلاد سدح بلاد واساس عنا أي كوها يعني dulki kooda waxaan laga soo weeraray aadi baa wax biya laga keenayo badarka loo keenayo dhaawac ay ku daweynayaan dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay soo galaan nimankan dagaalka oo ciidamada xoogga dalka u badan yihiin ciidamada xoogga dalka wixii loogu talagalay dhan ayaga haysta waa inay dagaalka soo galaan waa kuwa masaajid Cali Guud soo dhaafila kuwa Galgaduud jooga waa inay soo dhaqaaqaan Hiiraan afarta nac waxa looga soo duulaa kuwa Galgaduud ay ka soo duulaan kuwana waxay ka soo duulaa shabeelada dhex marka madaxda sharafta dawladda Hirshabeelle iyo dawladda federaalka labada waxaan ka codsanaa in dagaalka ay dardar geliyaan Hiiraan sida badan waa xur laakiin xur ma noqon karo hadii Shabeelle dhex loo fadhiyo xur ma noqon karo biya lagu soo siiyaa badar lagu soo siiyaa risaasta ma lagu keenaa ma xur ma noqon karo dadka Soomaaliyeed iyo reer Shabeelle dhex waxaan leeyahay sida xawaadla uu kacay ee reer Hiiraan uu kaceen ee dhulka u xuraysteen qoryaha u qaatay gabar iyo wiil u jeedin gabdhayna u jeedin dagaalkay ku jiraan xilbaan ma leh wasiir ma leh askari ma leh shacab ma leh macallin dugsi qof ka soo harta ma leh dagaalka soo gala ku dayda soo kor iftaaga ciidamadiina ciidamadiina waxa kalsooni darada ay ku haysa ay la soo dhaqaaqleen waxa waa shacab laanta shacabka reer Shabeelle dhex waxaan ka codsanaa inay raacaan ciidamadooda ee dagaalka soo harka bilaaw horta marka hore baahda warbaahinta oo meel kasta oo ciidamadu howlgalay ka sameeyaan taagan ama isma sameeyinba taagan aad iyo aad aan u mahadcelinaa oo nala qaybsanaysa dhimashada dhaawac nala qaybsanaysa aad aan horta marka hore ugu mahadcelinaa marka labaad waa iska garan kartaa cidii intaas oo meedo banaanka soo dhigtay boqolaal kalena jaqda macnaha meedkoodii uga soo tagto soo qaada weysay waa dareemi karaysaa in meesha dagaalku ka dhacay Soona Garas Magan iyo Ciil Hareeri inay gacanta ku hayso haddii raggii meedkaas meesha soo dhigaan gacanta ku haya
ragaasuna de waa ciidankii deegaanka iyo kuwii dawladda iskarsanahay ku soo dhawaada waa intii dagaalka saacadaha oo bilowday waxaan loo sheegay abaar lixdii aroornimo ee shalayto xalay magribadii ayuu soo gaaray weerarku ma ciidanka adinka wateen ee dib u xureynta ayaa qaaday mise shabaabka ayaa soo qaaday warsiye waxa weeyaan horta nimanka sidoodaba waxay ahayd in cid kasta oo xabad ku ridi karta ay hadii ciidanka deegaanka tahay iyo hadii oo dib u xureynta tahay iyo hadii tahay ciidamada dawladda in cid kasta xabad ku ridi karta ay xabad ku ridaan ay ku ridaan marka meesha waa lagu weeraray ugu dambeyntiina waa lagu burburiyey waa taas meydkooda la soo bandhigay oo talisay laga qabsaday meydadkan aad soo bandhigteen ma waxaa jira saraakiil ama amiiro shabaabka waxay u yaqaanaan oo ku jira wallaahi anigu hadda amiirada xitaa haddaan arka ma aqaano marka waxaa laga yaabaa inay ku jiraan waa laga yaabaa inay isugu jiraan waa laga yaabaa laakiin niman qaarkood lugaha ka xirxiran yihiin oo qaar feeraha ka xirxiran yihiin xabad ridahan macnaha meesha ugu tagnay xir ka soo furfurnay waa aan soo jiidnay oo meydkooda soo dhignay meesha waxay u talagaleen inaysan baqanin yani in meesha lagu dilay maaha inay baqanin ay ugu talagaleen kramidol oo ah kuwii sharaabooyinka iyo kuwii la qasay intaba meeshay u yaaleen way cabayeen hiiraan waxaa ka dhacay dagaalo badan oo mudan taliya ciidanka dib u xureynta deegaanka ee beesha xawaadle iyo shabaab dhexmaray markii laga soo bilaabo casharadii shabaab loogu dhigay ceel jikow ceel kooxle iyo sooman iyo tii ugu dambeysay oo shalay ceel hareeri ka dhacday ma la dhihi karaa dagaalkii shalay dhacay shabaab wuxuu ahaa casharkii ugu dambeeyey oo hiiraan laga siiyey ama casharkii ugu cuslaa ee shabaab hiiraan loogu dhigo dagaaladii dadkii deegaanka ayaga dhex maray weliba waxaan u malaynaa inaa dagaalkii ugu dambeeyey hadda shabaab lagula dagaalamo hiiraan inuu yahay u malaynaa sababtoo ah meeshii ugu dambeysay oo xuduudkii hiiraan markay ka soo baxeen 10 kilomitir ama ka sii yarba ama wax la mid a looga daba tegay aheyd ayku weliba dhahaya war anaka hiiraan waa idiga soo baxnay xawaadlo naga hara yaa meydkooda meesha soo dhignay marka waxaan u malaynayaa inay markii ugu dambeysay tahay ay hiiraan ka dagaalamaan haddii inta farriin oo u diraya haddii inta dhiman oo meelaha ku dhuumaalaysana haddii ka bixi waysana sidoo kalena meydkooda usoo bilqaynaa ama ayisxiraano ama yaysisxirin waan ka saari doonaa anagoo kaashanayna shacabkeenna iyo dowladdaba xuduudka dowlad deegaanka iyo hiiraan ay wadaagaan ayuu dagaalkan ka soo bilowday idinka iyo guddoomiyaha gobolka ah horkaxayseen haatanna wuxuu u biyo shubahayaa oo u dhammaahayaa hiiraan iyo shabeel la dhexay dadka soomaaliyeed ee weli ku dhiirin la qabaayil ahaan iyo deegaan ahaan shabaab inay dagaal la galaan oo iska saaraan heeriyadeeda maxaa u baray fariin oo u dirileen taasi xildhibaankeenna oo deegaanka anigu aan kasoo jeeda shambalooshe wuxuu yihi haddaan nahay hawiya aan iskaashanno marka meelay ku dhuumaalaysanayaan sida uu sheegay labada isteed ee labada dhinac hiiraan ka jira waa isteediyo ay macnaha hawiya ay madaxay ka yihiin ama deegaanka ay degan yihiin marka waxaan dhihi lahaay ha la iskaashto aan iswada kaashanno nimankaas oo argagixisada oo qofay reebaysay in la arag oo ninba maalin in la dirirta rabo anagoo macnaha iskaashanayna aan ka saar dalka aan ka saaranaan dhihi lahaa dagaalka shalay casharada laga barta waxaa ka mid ah mudan taliya in la arkaya dhallinyaro iyo haweenay dadkii deegaanka oo caanaha iyo biyaha iyo gurmadka iyo ka daba wada ciidanka taa ma jirtaa taas waa jirtaa waa anaa cadaynayaba oo furunta lagu keenay caana lagu keenay marka haddii sud dumarka iyo dhallinyarada iyo ciidamada deegaanka intaba haddiisan nala shaqaynaynin ama isan dagaalka ku dhimanaynin ku dhaawacmaynin intaan lama soo gaarsiiyeenba cid